daawad yaal ku soo dhawaada calaamsida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo daawo. Wararkii ugu dambeeyay loolan xooggan oo ka dhex bilowday wasiir maareeya iyo wasiir Godex Barre, isla markaasina la sheegayo loolan adag kadib markii wasiir maareeya uu ku gacan seeray waraaqad kaga timid dhanka iyo wasiirka waxbarashada. Hase ahaatee, arrintani ayaa iminka soo shaacbaxday kadib markii labadooda isku haystaan howlo shaqadoodkooda, isla markaasina aad iskugu dhadhow. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan daawad yaal nala joog, subscribe saar calaamsida media, kuna soo biir calaamsida team. Loolan xooggan ayaa ka dhex qarxay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Godex Barre iyo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyada oo la isku hayo awoodda labada wasaaradood, isla markaasina soo shaacbaxday maanta. Hase ahaatee, kadib markii waraaqad uu soo saaray diidmo ah, wasiir Maareeye ayaa iminka xiriirkooda iyo khilaafkooda cirka isku shareeray. Wasiir Maareeye ayaa qoraal uu maanta soo saaray ku gacan seeray wax kama jiraanna ku tilmaamay guddi waxbarashada dhaqanka iyo sayniska oo isla maanta uu dhisay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Godex Barre, maadaama maanta uu soo dhisayna maanta uu ku yiri wasiir Maareeye waxba kama jiraan waa arrintaasi, taas ayaana keentay in khilaafkooda cirka isku sii shareero. Qoraalka Maareeye ayaa ku doodaya in wasaaradda waxbarashada ay dhistay guddi hal dhinac ah oo aanay cidna kale tashan, iyadoo mas-uuliyaddii guddigaasi u dhiibatay dad aan ka soconin hay-adaha dowladda iyo kuwii bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba doorka ku lahaa, ayuu yiri. Wasiir Maareeye wasiirka warfaafinta ayaa ku doodaya in sida ugu ku cad magaca iyo maantada kallaabada, wuxuu yiri kallaabada wasaaradood, wasaaradda warfaafintu ay leedahay mas-uuliyadaha guddiga ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka information and culture, maadaama ay maamusho warfaafinta dalka, golaha martida iyo wacyigelinta iyo hobollada iyo abwaaninta dalka, halka wasaaradda waxbarashaduna ay leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hidaha, sida lagu sheegay education and then heritage, ayaa la yiri. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya sida uu yahay mandada ka wasaaradda ee kala duwan, wasaaradda waxbarashadu wax shuqul ah kuma lahan dhaqanka, waa mas-uuliyad ay leedahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, ayuu yiri wasiir Maareeye. Sida awgeed ayaa lagu yiri qoraalkan, Maareeye, waxaanu caddaynaynaa in guddigaasi ay wasaaradda waxbarashadu maanta ku dhawaaqday yahay guddi baalmarsan nidaamka loo dhisa guddiga oo kale ah oo kale oo aanu sharci ahayn isla markaana matelin karin, ayaa yiri baaxadda dhaqanka iyo warfaafinta ee Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan wasaaraddu bilaabi doonto dhismaha guddi qaran oo si hufan loo dhisayo, ayna ku mideysan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa bulshada ee doorka ku leh, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa cirka kusii shareereysa. Wasiirka waxbarashada Godex Barre ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay, tani waa mid ani ikhusayso. Maareeyena wuxuu leeyahay, taasina ma jirto, waa mid ani ikhusayso. Hase ahaatee, labadan wasiirkii raaya ayaanu arki doonaa ee daawadayaal calaamsida membarka. Daawad yaal kusoo dhawaada calaamsida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo daawo. Warkii ugu dambeeyay xog xasaasi ah, isla markaasina la sheegayo in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay lacagihii loogu talagalay mushaarka ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda 10 wasaaradood in ka badan ayaa waxaa la leeyahay gabi ahaanba maysan bixin bishii la soo dhaafay November 28-keeda la bixi jiray. Hase ahaatee, lacagtaasi oo loo wareejiyay galmudug doorashadeeda in lagu musuq maasuq ayaa iminka waxaa soo baxayo xiisad xoogan iyo fadeexad weyn oo ku dhalatay madaxda ugu sarsareysa, maadaama lacagti mishaarka umadda iyo ciidanka halgamaa ayaasha ahay in lacagtoodi ku bixinayaan xildhibaanada lasoo dooranay iyo mushaarka iyo mushaarkii la dhacay. Hase ahaatee, hala dhaca muxume waxaa lagu bixinayaa la leeyahay in doorashada galmudug sida ay rabaan dowladdu wax u dhacaan. Hase ahaatee, wararka ugu dambeeyay iyo xogo qarsoon ayaa iminka soo baxaya.
shaqaalaha ciidamada badan oo aan mushaar qaadan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay galmudug u sii isu qulqulayso lacageeda. Warar lagu kalsoon yahay ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in inta badan shaqaalaha rayidka ee ciidamada dowladda Soomaaliya aysan bishii qaadan mushaarkooda oo ay heli jireen xilli hore, isla markaasina 28 bil walba. Mushaarka ayaa inta badan la bixin jiray 28 bisha dhammaadkeeda ah ee ka horreysa bisha ay tahay in kowdeeda la qaato mushaarka. Hase yeeshee, bisha December oo mareysa iminka sagaal oo mareysa oo iminka waxaa leeyahay 8 mareysa aan dhahay daawadayaal, ayaa waxaa leeyahay ilaa iminka wax mushaar lama qaadanin. Oo ka horreysa bisha ay maanta mareyso 8 ayaan dhahnay, shaqaalaha ka mid ah ciidamada oo aan la siinin mushaarkeeda ilaa iminka, taasina ay walwal xooggan ku abuurtay shaqaalaha gebigooda. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradood iyo inta ugu badan ciidamada Soomaaliya ayaa weli helin mushaarkoodii, waxaana warbaahinta ay la hadashay qaarkood tobaneeyo shaqaale oo xaqiijiyay in la siinin mushaarkoodii, isla markaasina ay la yaaban yihiin arrintani. Ma cadda sababta in mushaarkooda loo bixin, balse sarkaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lacag badan bangiga looga bixiyey wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday dhuusamareeb oo dowladda ay ka wado dhismaha maamulka galmudug, taasi oo caddeyn inta badan u noqon doonta wasiirka arrimaha gudaha, maadaama dhuusamareeb uu ka wado kara furfurka iyo is-ogolaanshaha dadkaasi, isla markaasina dowladda siday rabto u wado arrintaasi. Waxaa la macquulay xilli badan lasoo dooranayo in halkaasi lacag badan lagu farraqo si ay u doortaan musharaxa ay nabad iyo nolol wadato. Ma cadda haddii lacagta bankiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada, ayaa lagu yiri. Waxaa jira shaqaalaha dhowr wasaaradood oo aan u badnayn kuwa filla Soomaaliya oo qaatay mushaarkooda joogtada, isla markaasina kuwaas oo ku hareereysan filla Soomaaliya una dhow mushaarkoodii si nadiife ayay u qaateen, ayaa warbixinta lagu yiri. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa xaqiijiyay bishan inay suurtagal tahay in aysan dowladda bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xilli lacag badan loo qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada galmudug, halkaasi oo ka caddaatay in dhammaanba shaqaalaha rayidka iyo lacagihii bankiga yaalay doorashada galmudug lagu bixinayo. See lagu bixinayaa doorashada galmudug? Waa laaluush iyo xildhibaankaas gado, kadibna ku dooro ninka aad rabtid. Bishan waxaa la yiri, bishan ma jirto mushaar, haddii la qaadanayo waxa uu gaarayaa ugu dambeyn 15 ilaa 20 bishan, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo codsaday inaanan magaciisa lasoo shaacin. Hase ahaatee, hadday ma jirto in wax la qaato ama wasaaradda qaarkood kuwa iminka lacagaha ka maqan yihiin la sii doona bisha December 20-keeda ama 15-keeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacaga badan ugu bixisay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ay soo saaray guddiga khubarada qaramada midoobay lagu sheegay in xildhibaanadii dooranayay Cabdicasiis Lafda Kareem ay qaateen min xildhibaankii $30,000 Mareykanka ah, taasi oo ka dhigan musuqmaasuq ugu weyna abid oo aan marnaba dal Soomaaliyeed ama dal dhan oo kasoo kaba karin, maadaama intaasoo xildhibaan ku dhufa 80 xildhibaan min $30,000 ah iyo waxyaabasi dheer laga yaabay in arrintaasi lagu bixiyo. Hase ahaatee, arrintan ayaa fadeexad weyn ku noqonaysa maamulka filla Soomaaliya, isla markaasina kayra iyo farmaajo haddii arrintani caddaato in lacagtaas malaayiinta dollar bankiga laga baxsaday, isla markaasina doorashada galmudug lagu masuq maasuqi doono. Haddii taasi caddaato, ceeb weyn iyo fadeexad ayay ku noqonaysaa. Halkaan iga daawanaysa waa Cali Sidaf, daawadayaal nala joog oo daawar bixineeda xasaasi.